dad aan la garanayn runtii wuxuu yihiin oo suudad qabaan oo kiyaalo madaw qabaan ya maalin walba golaha ku jiraan maalin kasta waxa dhacda waxa la dhaawaxa joogta 169 maba dhaaftabo 170 hatta waligeed ma joogin markaan isku jirno 169 ka waa run way maxal dhig jiray waraaqdaas banaanka taala magacyadu way ku qorteen laakiin golaha markaan ku jirno ma fadhiyaan way saxiixaan way ka tagaan marka hadhow dhistuur haduu imaado maxaa dhici doona waxa kale too jirtaa waa aragteen saddexda saf oo ugu dambeysa golaha shacabka afarta saf oo ugu dambeysa saf iniga taagan saddexda saf kale tan waxaa taagan dad aan la garanayn runtii wuxuu yihiin oo suudad qabaan oo kiyaalo madow qabaan ya maalin walba golaha ku jiraan xildhibaan ma aha shaqaale golaha shacab haduu yana waxaa la dhahaa shaqaalayaasha waa la kala diraa wixii yihiin cid garanaysa malo marka ani waxaan raynaa ummadda soomaaliyeed iyo intii wax garanaysa iyo intii dalkan dadka ka danqanaysa dalkan ka danqanayso haddii baashan gacantaag looga dhigo xildhibaanada aa aragtiin labada golo meesha iskugu jiraan rajo waa dad rajo ku nool waxay rajo ugu nool yihiin waxay rajo ugu nool yihiin waxaa loo ballanqaaday qaarkood inay wasiir noqon doonaan ay xukuumadda ay qayb ka noqon doonaan qaarkood waxaa loo ballanqaaday loo ballanqaadi doonaa in dhulal la siin doono oo masaakiinta dhulalkooda la xadi doono qaarkood waxay rajo ugu jirtaa in qandaraaso la siinayo qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay lacag la siiyo la dhaho dalka idinka ka baxa si dadkan meesha ka buuxoonan garanayn inay codayaan marka waxa loo hortaagan ajandaha waa qaabka codeynta laakiin dhib kale ma jirto waxaa kaleetoo rabaa inaan u sheego ummadda soomaaliyeed dhastuur sidan kuma dhammaan.